مدن وزير waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo hay'adda ugu facweyn hay'adaha qaranka ee dalkan jira oo bisha soo socota aan u maleynayo inay 77 sano jirsanayso oo ah hay'adda ugu weyn hay'addani hay'ad caadi ah maaha hay'addani waa hay'ad shuruucdeedu u dhan tahay 77 sano wax lagu soo darayay taliyayaal iyo muxuu ahaa wasiiro ay nin walba karaankiisa uu ku soo darayay haddana meel alxamdulilaahi rabbil caalamiin fiican ayay joogtaa waxaan rabaa inaan wasiirada cusub dareensiiyo buliiska haddaad maqashaan 4 calaama buliiskooda waa dalka iyo dadkaba laga yaqaan haddaad maqashaa kaleme jeneraal kaahiye caruurtuna waa taqaana waa xarunta buliiska waxaa la mida CID-da waa sambolka laga daawado waxqabadka ama aragtida buliiska iyo xarunta buliiska oo headquarterka waxay ka mid yihiin calaamooyinka ama taallooyin aan idhaaho qaranku leeyahay oo ka dhisan xamar ciidankani waa ciidan xagga shuruucda ka gaamuray xagga howlgalka ka gaamuray xagga administrationka ka gaamuray qof kasta oo buliisa fayl buu leeyahay 45 meelaha markii la aasaasay ilaa haddana qofkii galkiisa loo baahdana waa la soo saaraa waa ciidan darajada uu wato darajo xaqa ay tahay oo ku timi si sax ah marka waa idiin sharaf gaar ahaan wasiirka amniga inuu madax ka noqdo taariikhdana u geli doonta inuu noqdo wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka ee soomaaliya oo hoos timaado ciidanka booliska soomaaliya waa ku soo dhaweynaynaa daahfurkan oo saraakiishu aad uga soo shaqaysay oo uu hormuud ka ahayd taliyaxigeenka labaad saki oo mar walba aada isugu hawsha xagga arrimaha bulshada inay buliiska ka caawinto ama iyadu ay kaga filaato aada baan uga mahadcelinayaa aada bayn muxuu ahaa hawshaan uga soo shaqaysay waxaanay salka ku haysaa waxa weeye in buliiska iyo ay wada shaqeeyaan muxuu ahaa dadweynaha xamar ku nool oo 17 degmo oo u qaybsama degmo walba 4-5 waaxood u sii qaybsamo falleeryaa u qaybsamaan oo habeen walba ay wada shiraan haddaad aragteen ciidanka buliiska ee laamiga taataagan haddaad u malaynaysaan kuwa laamiga taataagan keliya in amniga hayaan amniga xaafadaha iyo waaxyaha iyo qaybaha iyo degmooyinka habeen walba waa lagu shiraa dalka amnigiisana waxaa gacanta ku haaya ciidanka buliiska soomaaliyeed iyagoo kaashanaya ciidamada kale ee muxuu ahaa NISA iyo ciidamada kale militariga iyo ciidamada xoogaga loo yaqaano oo kulligood ka wada hawlgala degmooyinka ilaa waaxyaha ugu hooseeya marka waxaan rabaa inaan aad iyo aada uga mahadceliyo halka ciidanka buliiska soomaaliyeed hadduu joogo magaalo madaxda Muqdisho ama dowlad goboleedyada buliiska jooga oo aanu ayaan dhaweyn qaybo ka mid aanu soo aragnay sida amniga ay isugu mashquulinayaan oo hawshooda iyo mas-uuliyadooda ay uga soo baxayaan mudane wasiir hortaadan waxaan ka ammaanayaa ciidanka buliisku inuu yahay ciidan lagu seexan karo xagga aqoonta xagga howlgalka iyo xagga isku xirnaanta waxaanu qaban doonaa xaflad tan ka weyn waanu ku soo dhaweynayna wasiirkeena amniga oo waqtigu uu ayaamaha kan muxuu ahaa safaro iyo muxuu shirar iyo lagu kala maqnaa dhawaan baanu qaban doonaa isagana waad nagala soo qayb geli doontaa waxaan rabaa halka inaan uga mahadceliyo fanaaniintiina maaweelinaysay iyo kooxda bambayda iyo dhallinyaradii ka shaqaynaysay isku dubaridka xafladda tan haddana waxaan ku soo dhaweynayaa mikrofoonka wasiirka
wasaaradda amniga gudaha